caawaan kula sannahay kulan baan leenahay xildhibaanadii waa xildhibaanadu waa 329 way xildhibaanadu hadda wax gudbiyeen 4 xogaaga haya marka hadii waxaasi ay jiraan xildhibaanadu dhan baa ayaa kicila caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelanno xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhamaato runtii dee way jirtaa waa sax weeye horta baarlamaanka iyo wasiirada waxaa ka dhexeeya isla xisaabtan anigana dadka aaminsan baan ka mid ahay in la xisaabtamo oo wixii la qalday la xisaabiyo laakiin eedu run miyaa ma jirtaa mise ma jirto dadka soomaaliyeed ba xaqiijinaya waxaa la saxiixo xafiisbaa ka shaqeeya anaga halkan in dadka soomaaliyeed si daacada loogu adeego in wax allaaliya magac darro wixii keenaya oo dalkeenna u keenaya ama wasaaraddan si gaara u keenaya inaan ka celinno ka hortagno ayaa assignmentiga ka wasiir ahaan isaaran ama ka wasaarad ahaanna saaran uu ayuu yahay marka runtii dee xildhibaanada aragtidooday gudbisteen arrintaasina hadda waa caawaan kula sannahay kulan baan leenahay xildhibaanadii waa wixii mugdamugdu ku jirana wixii loo qaatayna waa iska qancinaynaa wixii mugdamugdu ku jirana xildhibaanadu waa 329 way xildhibaanadu hadda wax gudbiyeen 4 xogaaga haya marka hadii waxaasi ay jiraan xildhibaanadu dhan baa ayaa kicila marka arrintaasna xalkeedii hadda waa la galay runtii gudoomiyaha golaha shacabku aaminsan yahay iyo xildhibaano badanoo isku xilqaamay arrintaas caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelanno xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhamaato dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.